wararka ka imanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in laba qarax lagu weeraray garoonka diyaaradaha Ballidoogle oo saldhig u ah ciidamada Mareykanka ee tababara ciidamada dawladda Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in saldhigga lagu weeraray laba baabuur oo laga soo buuxiyay qaraxyo. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka Al-Shabaab. Waxa ay sheegtay in kasakow qaraxyada ay maleeshiyadoodu weerareen saldhigga. Idaacadda ku hadasha afka ciidamada Soomaaliya ayaa iyaduna sheegtay in ciidamada dawladda Soomaaliya iyo kuwa Mareykanka ay iska difaaceen weerarkii Al-Shabaab ku soo qaaday saldhigga Ballidoogle. Khasaaraha weerarka ayaa ilaa iyo hadda la ogeyn. Dhinaca kalena, qarax baabuur ayaa Muqdisho ku bartilmaameedsaday kolonyo militari oo maraysay meel u dhow kuliyadda Jaalasiya. Ilaa hadda ma cadda khasaaraha ka dhashay weerarka ka dhacay Muqdisho. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid, Hudhud, Warkiista TV.